wax ka weyn oo reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. Saddex iyo konton sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa, waa tijaabo ogaada waxa Soomaaliya isu leynaysay. Waa talo nin guudka ku sito iyo mid diidan oo leh ma ogoli ma wax kale la isku haysta. Soddonkaa sano Soomaaliya waxay isku haysataa, labaatan sano milatari muxuu jujub ugu haystay, maxaa jabhadaha loo aadaayo duurka loo gelaayo, war talada dhulka dhigsa maahayn. Taladii maanta garihel bay taallaa iyo tuulooyinka loo shala marayna. Ogaada madaxdii hore markii 1998 Puntland la aasaasay, warqadii ugu horreysa lagu heshiiyey waxaa ku taallay saddex sano gudahood in axsaab lagu furo. Saddex iyo labaatan sano kadib annagu waxaan ku dhiirannay inaan nidhaahno taladii sidii lagu heshiiyey aan u fulinaynaa, dadkana waa ku celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay arrintaasi noqoto arrin fusha oo hirgasha, indhihiinnaaba ku arki doontaan haddii ila aydmo.